salaama saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa kooda bisha labaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhiig badan uu ku daatay oo ka dhacay gobolka Galgaduud, dagaalkana u dhexeeyay laba beelood oo muxuu salka ku haya, dhaawacyada oo lala cararay isbitaalada iyo tirada dhimashada oo sii kordhaysa, yaa lala eegtay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Marka. Waddan ka carooday in magaciisa lagu daray liis ay ku jirto Soomaaliya. Xoog cusub oo laga helay wadahadal u furmay Daacish iyo ganacsatada suuqa Bakaraha. Tacadiyo laga soo sheegayo in dadka lagula kaco godka Jilcow. Haddaba xabsigan oy horay dowladdu u sheegtay inay xirtay yuu u furan yahay? Warbixin ku saabsan warkeedna ayaad ku daawan doontaane qaybta dambana. Waxaan ku soo gudbin doonaa warbixin aan ku falanqeyn doonno CJ muxuu yahay aabka lacagta laga sameeyo oo ay Soomaalidu aadka kaga dabdhaceen. Inta oo si saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Hadii aad ku cusubtay janaalkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gree oo la wadaag saaxiibada. Aad kuma san tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janaalkan, haatanna warkii ofitsan. Qaraax si weyn looga maqlay jugtiisa xaafadaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka dhacay yiri hore ee garaash lagu magacaabo Cawaale oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliska magaalada Marka. Dad ku sugan magaalada Marka ayaa warbaahintu u sheegay in qarax uu ahaa miino la kor saaray sandaqad ku taala iridda garaashka, ha yeeshee aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur soo gaaray sandaqada kale oo ku yaalla iridda garaashka. Ciidamada booliska magaalada Marka oo gaaray halka uu qaraxa ka dhacay ayaa muddo kooban xiray wadada, waxaanay sameeyeen howlgallo baaritaano, balse markii dambe dib ayay u fureen. Garaashka oy hormarto wadada halbowlaha ah ee soo gasha magaalada Marka lagana raaco gaadiidka soo aada Muqdisho ayaa afar bilood ka hor waxa ka dhacay qarax uu ku geeriyooday in la sheegay in halkaasi uu qarax ku diyaarinayay. Dhanka kalena dowladda Colombia ayaa ka caruurtay in waddankaasi lagu daray liiska warbixinta qaramada midoobe ee 20-ka dal oo ka jirto baahida daran, isla markaana ay qayb ka tahay Soomaaliya, sida ay tabisay wakaaladda wararka AFP. Warsanintii kasoo baxay xukuumadda Bogota ayaa lagu dalbaday in Colombia laga saaro liiska wadamada lagu tilmaamay inay halis ugu jiraan raashin la'aan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Colombia ayaa xafiiska hay'adda FAO ee magaalada Roma waxay u gudbisay go'aanka ku saabsan siday kaga soo horjeeda warbixintaasi, siday ku warrameen warbaahinta dalkaasi. Warbixinta caarada dhalisay ayaa waxaa isbuucii lasoo dhaafay si wadajir u shaaciyay hay'adda qaramada midoobe u qaabilsan cuntada iyo beeraha iyo hay'adda caafimaadka adduunka. Waxaa lagu sheegay in dad ay tiradoodu gaarayso 7.3 milyan oo reer Colombia ay haystaan dhibaatooyin cunto la'aan, ayna u baahan yihiin in raashin lagu caawiyo 2022. Wadamada kale ee liiska ka muuqda waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya, Madagaskar iyo Yemen. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay hadal ahayn xoogan, waxaana siyaabo kala duwan kaga falceliyay dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada internetka. Markana faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo daawacaad u badan oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxay noo soo gudbinayaa wariyaheena. Aad baad u mahadsantahay halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Warar dheeraada waxaa laga helayaa dagaal sababo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beled. Dagaalkan ayaa ka qarxay duleedka Koonfureed ee degmada Ballanballe, waxaana intii uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaana sheegaya in dirirtu ay dhexmartay laba maleeshiya beled oo muddo isku haya arrimo la xiriira aana qabiil oo ka taagan halkaasi. Ugu yaraan 9 ruux ayaa ku dhimatay dagaalkan, halka ay ku dhaawacmeen atira intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacma ayaana sidoo kale iskugu jiray dhinacyada dagaalama iyo shacabka sugnaa halka uu dagaalku ka dhacay. Sidoo kale wararku ayaa intaasi ku darayay inta uu dagaalku socday inuu saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka. Wararku qaarna waxay tilmaamayaan inay jiraan dad guryahooda la gubay. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana is horfadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku
dagaalamay koonfurta degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaal beeleedyada ku soo noqda deegaanada Galmudug ayaana geysta qasaarooyin inta badan isku jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Geesta kalena wada hadal ayaa u furmay kooxda Daacish iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba xoogaa ayaa laga helayaa arrinkaasi. Kooxda hubeysan ee Daacish ayaa wali gaaf wareeg iyo culays ku haysa ganacsatada suuqa weyn ee Bakaraha magaalada Muqdisho. Dhowaan goobo muhiim ah oo suuqa ka mid ah ayaa la xiray kadib markii kooxdaasi ay ganacsatada weydiisatay lacag baada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daadisay suuqa, balse ganacsatada waxa ay sheegeen in ciidanka xooggiisa uu ka laabtay suuqa oo ay hadda hal goob fariisan ka sameysteen. Goobihii u xirmay lacagtii ay Daacish weydiisatay darteeda ayaa dib loogu furay amar dowladeed dhaqan aad loo dhaliilay oo jajuub iyo xoog ayayna ciidanka dowladda ku wajaheen ganacsatada. Laakiin taas waxaa la sheegay in aysan xal u noqon karin dhibaatadii taagneed iyo lacagtii ee kooxda dalbatay. Ciidanka dowladda federaalka ah waxay u muuqdaan in ay keliya diidan yihiin suuqa Bakaaraha oo u xiran Daacish darteeda, laakiin ma jirin aragti dowladeed oo lagu maareyn karay mushkiladka ay qabaan ganacsatada. Waxaan maanta u kurgalnay wax laga xaliyay lacagtii ee kooxda dalbatay iyo xaalka siduu u yahay. Waxaana la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada. Waxay inoo sheegeen in weli la xalin dhibaatadii taagneed. Suuqa waa la furay, waana amarka dowladda oo weliba xoog lagu daray, laakiin weli kooxdii lacagta ayay rabtaa, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatadii aan la hadalnay. Maadaama aysan dowladda noola imaanin qaab wax lagu xalin karo, waxaan ku qasbannahay in aan annaga xal raadino. Guddi ayaan u sameynay arrintan, waxaan ku heshiinay in 15 maalmood lagu xaliyo hawshan taagan. Guddiga waxa ay la fariisanayaan kooxda, waxayna kala doodayaan habka ugu macquulsan ee lagu badbaadi karo laguna macaamili karo. Waxaana ku qasbannahay inaan kooxda la hadalno oo aan isxalino si aan u ganacsano, ayuu yiri ganacsadahaasi. Haddaba maxaa ka dhalan kara lagula heshiinayo kooxdaasi? Sida muuqata, qorshaha ganacsatada waa inay si toos ah ula heshiiyaan kooxdan Daacish iyagoo eeganaya naftooda iyo maalkooda. Halkan waxaa ka dhalanaya inay xamar ku waajibeyso canshuur saddexaad maadaama ay hore u hirgashay midii Al-Shabaab. Waxaa kaloona ka dhalan karta inay abuurmaan kooxo kale oo lacaga doona oo magacyo cusub leh, balse dhibaatada ugu weyn ee arrintani waa sare u kaca nolosha magaalada. Mar walba oo ay badato lacagaha laga qaadayo ganacsatada, waxa ay iyaguna ku qasban yihiin inay qiimo sare wax ku iibiyaan badeecadahooda, taas oo shacabka ku badinaysa culayska. Waxaana kaloo ka dhalanaysa inay ganacsiyada qaar xirmaan. Dowladda iyo canshuurta saddexaadna markaanu eegno, hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inaysan qorshe si dhaba oo wax looga qaban karo dhibaatada kooxdan hubeysan iyo aysan la imaanin. Mar walba oo ay kooxu u helaan lacag, waxa ay dhiirogelinaysaa inay sii jiraan oo ay geystaan dhibaatooyin amni. Madaxda dowladda federaalka ayaana si weyn ugu mashquulsan arrimaha doorashooyinka iyo danahooda gaarka, waxayna taasi keentay inay kooxahan helaan dariiq nabad ah oo ay ku wada shaqaystaan, maadaama ay dowladdii iyagu isku mashquulsan tahay. Xamar oo aan amni ahayn, wadooyinka badi xiran yihiin, wax horumar ah bulsha oo la taaban karana aana loo sameynin ayaa u muuqata inay aqbalayso inay bixiso saddex lacagood oo kala duwan, waana 2 baada iyo mid canshuura oo ay dowladdu qaado. Kooxda Daacish waxay maanta maraysaa ganacsatada. Haddii aan arrintan wax laga qaban oo la aqbalin, sida Shabaabka ayay berina bilaabi doonaan lacagaha laga qaado qeybaha kale ee magaalada. Maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee ciidamada, wasaaradda arrimaha gudaha, wax aragti ah kama lahan sida muuqata dhibaatada socota, oo mana eka kuwa ku mashquulsan in xal u raadinayaan dhibkan. Dhanka kalena waxaa isu soo taraya xogo ku saabsan cidda uu u furan yahay godka Jilcow iyo jarimooyinka lagu sameeyo. Xabsiga godka Jilcow ee dowladda Soomaaliya ee sheegtay in la xiray December 18 sanadkii 2018 ayaa weli furan, waxaana dad ku ciqaabaysa hay-adda sirdoonka qaranka sida uu shaaciyo dhibane. Wasiiradii amniga iyo cadaaladda xilligaasi Islow iyo Xasan Xuseen ayaana carabka ku adkeeyeen in jeelkan loo bedelayo akademiyad lagu tababaro saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Nuur Nasri, oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiintii Jubbaland bilooyin ka mid ah sanadkii 2019 ku qaatay eg jeelkaasi, ayaana Jilcow ku sifeeyey meel eenisa ku gumaado shakhsiyaadka dembiyada culuska gala.
sida laga soo xigtay Nasri oo waramayay warbaahinta xafiiska hay'adda nizaa ee garoonka diyaaradaha Aden Cade ayaa isaga qabtay kuna wareejiyay ciidamada geeyay godka Jilco oo aan kaga jiray qolka ugu xunbooyay maalintii koowaad waxa la xiray 4 barxanimo waxa la yimid 2 fiidnimo sida xafsiyada gaalada oo kala qofka maxbuuska looma ogolaanayo inuu salaad tukado malaha waxaan is iri ayagaba salaad ma tukadaan ayuu yiri Nasri ayaa loo beegsaday in uu koor yimid fulinta qorshaha nisa ee uu soo bandhigtay oo qayb ka ahaa damaca kooxda farmaajo ee soo ristaaga doorashadii Axmed Mudoobe ama inuu xulaad ku kiciyo magaalada nabadda ay Kismaayo Cabdullaahi Dheere oo ah gacanta midig ee Fahad Yasiin Adaahir agaasimihii hay'adda sirdoonka qaranka haddana ah la taliya amniga qaranka ayaa isku xiray Fahad iyo Nasri kaas oo la siiyay $230,000 si uu u fuliyo qorshahaasi gurcan runtii muddadii aan ku jiray godka Jilco waxaa noqday 37 kiilo culays ahaan katiinada laygu xiray darteeda waxaa dhibaato iga soo gaartay neerfaha dhowr jeer oo jeelkaasi ku miirbeelay daryeel caafimaad ma helin markii la soo daayay ayaan Hindiya isku soo daaweeyay ayuu carabka ku dhuftay sida laga soo xigtay Nasri maalmihii koowaad ee jeelka uu ku jiray waxaa u yimid shakhsiyaad uu ku jiray Sakariye Axmed Ismaaciil Xirsi horjooga sare ka tirsana Al-Shabaab balse haddana nisa u qaabilsan shaqooyin aan wali la qeexin balse wuxuu waqtigaasi ugu tagay Nasri in uu la yeesho wareysi oo nasiiyo fursad kale oo uu kula sii shaqeeyo oo nafuliyo qorshahooda Sakariye wuxuu ahaa shakhsi isticmaalaya kelmadaha lagu yaqaano Al-Shabaab sida aqi oo varayay in uu fuliyo qorshe qalqal lagu gelinayo amniga Kismaayo muddadii ay kooxda farmaajo ka shaqeynayeen qalqal gelinta amniga Kismaayo waxaa magaalada ka dhacay qarac dad badan ay ku nafwaayeen kaas oo lagu beesaday hotel Casacase weerarkan dhacay Julaayo 19-kii wuxuu galaaftay 20 ruux shakhsiyaadka ku nafwaayo waxaa kamid ah ajaanib iyo Soomaali aan ah oo heesteen dhalashada dalal kale waxaana ku jirtay hodanaaley oo ahayd Soomaali Kanadiyaan dunida ayayna la wadaagi jirtay sheekooyinka wanaagsan ee Soomaalida mas'uuliyiinta Jubaland ayaana maalmo kadib weerarkaasi waxa ay wacad ku mareen baahinta warbixinta baaritaanka dhacdadaasi aasa yeeshee iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii 4 ee xasuuqaasi wali ma shaaci mahsuulka galkaas waagaagay daawadayaal imikana waxaanu eegaynaa muxuu yahay abka lacagta laga sameeyo oo ay Soomaalidu ka daba dhaceen iyo dabaya qadi sanadkii la soo dhaafay 2022-kii waxaa soo kordhay dadka daneenaya abka cusub ee la sheegay in laga sameeyo lacago kaas oo dadka la dhacay ay ku jiraan Soomaali aad u badan oo cabraha bulshada ee Soomaalida ka socda ololo dadka qaar ay ku sameeyeen dhiirigelin iyagoona qof walba kula talinayo in uu soo degsado abkan oo lagu magacaabo CJ on Stell oo ku shaqeeya taleefanka gacanta maalmihii ugu dambeeyay ayuu sare u sii kacay xiisahan hadaba waxaan eegaynaa su'aalaha ee bulshadu is weydiinay yaan ee la xariira in lacag laga helo abkan madaba miso waa been abuur hadaba muxuu yahay CJ on Stell shirkadda CJ ENM oo muddo ka badan 10 sano jirtay ayaa bishii December soo bandhigtay abkan oo ay ku sheegtay in lacag looga sameeyo dhanka dukaameysiga online-ka ah waxa ay shirkaddu ku tilmaamtay barnaamijkan mid uu qofku faa'iido uga sameeyo maalgashi iyo in uu dad kale sii gaasiyo si aad lacag uga hesho waa inaad iibsato badeecooyin ay shirkaddu soo bandhigayso oo kala duwan waxaas muuqata in qofku uusan awood u lahayn in uu wax kasta iibsado balse uu ku qasban yahay in uu lacag ku shubto si uu u gato waxyaabaha cayiman ee loo qoondeeyay CJ on Stell oo waxaa laga leeyahay waddanka Kuuriyada Koonfureed waxayna xayeysiimo badan u sameeyeen barnaamijkan si ay dad badan u baraan saldhigga weyn ee shirkadda CJ waxa uu ku yaalaa magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed adoo madaba mise waa dhalanteed sida ay qiimeyn ku sameeyeen bogag badan oo ka faalooda arrimaha la xiriira barnaamijyada dhanka internetka waxa ay tilmaameen in abkan uu yahay mid aan la isku halayn karin waxa ay ku tilmaameen dhalanteed iyagoo ogsaday door arimood oo ay kamid tahay in aan la garaneyn in goorta uu hawada ka bixi karo iyo cidda loo raacan karo marka gudaha loo galo abkan kuma xusna macluumaad qeexaya qofka iska leh iyo sida ay macaamiishu ku heli karaan lacagooda haddii ay wax isbedelaan sidoo kale bogag kale oo dadka ay ku soo bandhigaan fikradahooda ayaana digniino badan looga jeediyay isticmaalka abkan waxaa jira dad Soomaaliya oo durbaba la dhacay shaqada abkan oo lacago ka soo xareeyeen sida ka muuqata baraha bulshada dadka qaar ayaana muuqaal ka soo duubay iyagoo si toos ah lacag uga sameeyay barnaamijkan qaar kale oo kamid ah Soomaalida ayaa iyagana ka soo horjeestay abkan oo ay ku qeexeen mid ay ku kalsoonaan karin
waxa bilow ah ma ahan in Soomaalida iyo dadka kale ee caalamka ay xiseeyaan waxyaabo ku shaqeeya dhinaca online-ka oo lacag laga sameeyo. Dhowrkiisana la soo dhaafay waxa aad loo doonayay barnaamijyo uu shaqeeya sida sarifka lacaga balse ku saleysan online, waxaana ka mid ah Forex Exchange oo mar si weyn looga daba dhacay. Hase yeeshee barnaamijkan oo hadda dadka isticmaala ay yaryihiin ayaa lagu tilmaamay mid khasaare badan geliyay dadkii maalgashay. Hababka lagu khasaaray waxaa ka mid ahaa in shakhsiyaad iyo shirkado ay dadka lacago qaadeen iyagoo u sheegaya in ay ugu shaqeynayaan kadibna mar qura la goosanayeen lacagooda. Gudaana Dawud Yalonagaynta warkii waad kala socoteen janaalka dabagalka wararka. Fadlan hadaan nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saare janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada waayla wararkii warbixinada 24 ka janaalkan ku baahino. Aragtidiin halkaas oo nagu reeba muuqaalka sheer gareeya, laakiin waa inuu muhiim Dawud Yalona kuma sintiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.